دولد فدرالك الصومالية يا أقو باقضي قويسات كدد كودة كدو غيهين قبوراه يسكول بلوسية إن أي كلبحان مدد طبان مالين قدهود مسؤولين السجود جرى وزير مامل كقبل كبنادر سراكيشا عيدا مدى يا علماء الدين يا تغي أدل كقبوراه يسكول بلوسية يقع أكور غلايا سيدة أقو فضود أي هالكاسي لوغا ساري كرو ميدد كدو غن culumadii ka hadashay goobta ayaa sheegtay in aysan waxba ku jabneen in dawladda ay la wareegto dhulka danta guud ee loogu adeegayo dadka maadaama dhulkan uusan ahayn mid u idman in meydadka lagu aaso haddaruufa jirtana loo adeegsaday culuma ahaan markii arrinkaas aan iska wareysanay oo xagga shariicada aan fiirinay oo dhulkaanu ay noo soo baxday inuu yahay dhul dawladeed inuu ahaa inuu dhul caama ahaa oo aan loogu talagelin in qubuur ahaan iyo loo isticmaalo xabaalo laakiin duruufuhu ay keeneen oo dadku maaragtay iska isticmaaleen maantana danguud iyo baahi dalka uu leeyahay lagu baahday inay habboon tahay in dhulkan dowladdu u isticmaasho danta guud oo difaaca dalka ugu muhiimsan yahay qubuuraha iyo dadka ku xabaalana in meel munaasaba maaragtay loo eego oo la geeyo iyadoo xurmadooda la ilaalinayo oo karaamadooda aan ugu xadgudbaynin oo aan kala hadalnay gobolka banaadir inuu insha allahu tacaala uu guddi u saaro dadka ku jira ee walaalaheena aakhira aaday oo nala dhashay oo in badan oo kamid aan garanayno oo mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo شغال الدولة يا علماء يا قويهن يا ضيال يا دليرة يا المير يا هوام سوجرة دمان مجتمع قيبيسة حال هذه دل كوجرة إن بتقول يا حمادة هذه يا حل خوارجت أي مجال أنت بدن هاي ستة أما مال بدن إذا بتخو ذي أيا الورس وعري وما دام مال مر وبقى عند الدولة كوجرة هذا لو عصي لكن أصلهان للو جو ترجل إن مقبرة لقد جود ضد لو عصي ميدا معهن kusimaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho maxamed axmed diiriya yabo ayaa sheegay in muddo 10 maalin ah loo baahan yahay in lagu faarujiyo qabuurahan dadka aan la bixi karin meydadka halkan ku jira annagaa bixinayna annagaana meel geynayna hadduu ilaahay yidhaahdo aan ugu talagalno eheladooduna ay og tahay oo ay ogaan doonaan meeshaan geynayna hadduu ilaahay yidhaahdo iyo dhulkan ku duugayna qodobka labaad muddo yar oo kooban ayaan rabnaa inaan dadka siino muddo 10 beriya ayaan rabnaa in lagula baxo loo soo diyaar garoobo dadka raba inay maaragtay meydka la baxaan muddadaas 10 beriya ay haystaan taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed asulub axmed firin ayaa sheegay inay fududeyn doonaan sidii dadka ay ula bixi lahaayeen meydadka halkan kaga aasan annaga oo tixgelinayna oo xushmaynayna baahida ka timid maaragtay baahida qaran ee timid ayaa haddana annaga ka ciidan buliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududeyno markay brosayska ay soo maraan loogu talagalay kolley guddi baa la magacaabi doonaa guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska halkan joogi doonta haddii aan la idmo si dhow ay wada shaqayn doonaan waana u fududayn doonaa haddii aan la idmo brosayska la bixitaanka ciddii aan la bixi karinna say culimmadu sheegtay iyo guddoomiyaha gobolka ayagana brosayskaasun bay soo mari doonaan haddii aan la idmo marka aad baad u mahadsantihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac ayaa sheegay in dhulkan laga dhisi doono xarun ciidan oo u gaar ah ciidamada badda soomaaliya salaanka bacdi maanta waxaan meeshan u joognaa arrin shacabka soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida dhulka laga hadlaayo waa dhulka kasoo bilaabanaya iridda eerboorka hadda ay tahay oo maaragtaa marina gate loo yaqaano uu ku yimaado cisbitaalka yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta waayo dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay
إن عيدن كحوق دلك الصوماليات وزارة الجاشان دي جارهان أي أباهدين عيدن كبدا إيو إلى على ذا حيبه أي أباهي تاسو حرون إنه قندونتو قرن كان اللوجو أديجي دونو باهدا دلك أو قبضر تيادنا عطسيان لو سميجي وحان ربنا مرك شعب كصوماليات إن يصير أفهم سنادان أو باهدا لاقة بأي تاي دفاع قرن كود إنه قصي وامد مد اللبات شعب كصوماليات يجا هلدا يودتك ولا لها هلك كجرا دولد وسدا أي مارك تقول ماذا نوع يوشى جين قبل كبنادر يبوليس كنا يوشى جين إنه أودي عارسي ماشي لجين لها قورهان وحي أو فتوى أم الدين أي قصي سنة ولماذا أياك هذا الشيء لنا عكله وحن رمنا قبل كبنادر صدوا أبلن قاضي إن سي عشوائية أن هل كان لغو إيمان وحفيز كمامل كقبل كبنادر وبروسيس ككسو بلابان هايو وهل كان لطاقي دونو مركا كدب تاليس كبوليس كأو ميشان قعانتو كو هايو قفكي وبروسيجر كي سومري ووي مادي سيداس أيي هادير هوشان دادكي وحل سارنايو دياريين وحان رجينا إن سي مارك تشرف لك رامل كوداماتو dul kaano oo noqdo dul adeeg umada Soomaaliyeed loogu adeegayo oo noqdo oo qarankiisa iyo sharafkiisa looga shaqeynayo waxa iska jiri doonto sida caadada ahayd in warxuma tashiil iyo dad been badan ka sheegi doona jiri doono waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed in aynan dhig jala qusin oo waxa qarankooda iyo sharafka maaragta oo sharafkooda qusay oo u sheegaysa dawladooda inay sida u qaataan هدي إلهي رهدنا وقت دواء أرك الدونان نول كان وأديك قرن لقب حنايو هذا نؤمها سنتين سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday qoysaska dadkooda ku duugan yihiin qabuuraha iskool bulusiya in ay kala baxaan muddo 10 maalin gudahood masuuliyiin isugu jira wasiirro maamulka gobolka Banaadir saraakiisha ciidamada iyo culimaadiin ayaa tagay dhulka qabuuraha iskool bulusiya iyaga oo u kuur galaya sida